waxaan maanta aanu booqasho ku nimid kormeer shaqo jidka highwayga ee isku xulaya Muqdisho iyo Afgooye. Waxaanu rabnay inaanu ogaano shaqada socota iyo hawsha halka ay marayso. Waxaan hadda joognaa meel u jirta Afgooye 2 kilomitir, 28 kilomitir baa la soo dhisay oo dhowdhow, jidcaduhuna wuuba sii socdaa. Waxaa la yaab leh shaqada halkan ka socota intaay la eg tahay. Dadkii hore u yaqaanay jidkan waxaan rabaa inaan u sheego inuu ahaan jiray 3 mitir iyo 3 mitir 6 mitir oo labada dhinaca. Hadda jidkan la sameeyey ee socda ee highwaygahi waa 28 mitir. Taa macnaheedu waxa weeye inuu yahay highwaygii ugu ballaadhnaa ee taariikhda Soomaaliya la sameeyo inuu yahay jidkani. Jid ballaadhan oo 28 mitir ah oo labada dhinaca waa kii koowaad ee laga sameeyo geyiga Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad dowladda Qatar oo ku deeqday dhaqaalahan uu ku baxaya highwayga. Waxaan kale u mahadnaqayaa, halkan uga mahad celinayaa shirkadda Anas Company iyo howlwadeenadeeda oo xil iska saaray inay u fuliyaan mashruuc sidu ahaa oo hadda gabagabo ku dhow. Waxaan mahad saddexaad u celinayaa ciidamada amniga, gaar ahaan guutada Haram Cad oo inagala joogo taliya Farxaan, taliyaha guutada ah. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo howlwadeenada iyo injineerada ka howlgala dhismaha mashruucan jidka Muqdisho Afgooye. Waxaan u mahad celinayaa, waan rabaa inaan xuso dadweynihii shacabka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha jidkan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego hal arrin: jidkani ma aha dhismo mashruuc jid, waa halgan, waa dagaal, waa loolan ka dhexeeya dowladnimada iyo dowlad diidka. Waxaan maqli jirnay xilligii 70-aadkii hees tiraahda, maba doonayaane inaan dowlad ahaano. 2021 ayay dadiidan yihiin inaan dalku dhismo oo uu dowlad noqdo oo uu helo mashaariic u dhigma mashaariicdan hadda aynu maanta halkan u joogno. Mashruucan oo ah mashruucii ugu weynaa ee dalka laga hirgeliyey, waxa aan dad badani ogeyn markaan leeyahay waa halgan inay u dhinteen 400 qof. Hal maalin oo keliyaba ardaydii jaamacadda Banaadir ay u xasuuqantay oo loo xasuuqay si aanu jidkan u dhismin. Waxaa nagaga maqan ciidan iyo saraakiil iyo xoogagid dalka Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida, ciidankii buliiska ka mida baa halkan ku naf waayey si ay u xaqiijiyaan dhismaha waddadan. Difaaca dalku keliya ma aha ilaalinta xuduudaha, waxaa bilaabmay dad diidanba in tallaabo la qaado. Waddadani waxa ay tegaysaa gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka la yidhaahdo khubarada dhaqaalu yidhaahdaan wuxuu quudin karaa Bariga Afrika oo dhan khayraadkiisa iyo qaninimadiisa iyo beerihiisa iyo baddiisa. Nolosha Soomaaliyeed baa ku jirta in la isku xiro Shabeellada Hoose iyo Banaadir, sidaasoo kalena la isku xiro gobollada kale ee dalka. Waxaana bilaabmaysa tii waqooyiga ee ka bilaabanaysa iyaduna dhowaan Balcad iyo Muqdisho ilaa Jawhar. Waa noloshiin dadkeenna, laakiin dad baa diidan maalin walba halkan waxay iska hortaagaan ciidamada ay isku haystaan xoogaga diidan horumarka, nabadda iyo dowladnimada. Waa xaq iyo baadi loolamaya, waa horumar iyo dibudhac loolamaya, waa dowladnimo iyo dowladiid loolamaya. Waddadani waxay tusaale u tahay inay Soomaaliya ku socoto jidkii guusha. Waxaa nasiib darro ah ciidanka maalin walba u geeriyoonaya difaaca dhismaha dalka inay dacaayada laga fidiyo oo la yidhaahdo Haram Cad baa samaysay khalad, Haram Cad baa doorasho lagu boobaya, Haram Cad baa wax lagu muqooninaya. Annagoo og maanta cusbitaalada inay u jiifaan difaaca dhismaha dalka. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed halka maanta aanu kula wadaagno waxqabadku halku marayo. Waxqabadku wuxuu marayaa meel muuqata oo aad iyo aad u qurux badan. 2 kilomitir ee harayna waxay ii sheegeen injineeradu iyo inta xaalxaalka ah ee marshbiyeedyada iyo drainage-ka biyuhu marayaan inay ilaa bil iyo bar ku soo dhammaystiri doonaan. Taa macnaheedu waxay tahay inaynu ka guulaysanay cadowgii hortaagnaa horumarka, nabadda iyo dowladnimada. Waxaan u mahadnaqayaa Dr. Abubakar oo xil weyn iska saaray in mashruucani guuleysto. Without him
la'aantii mashruucani ma guuleysteen abubakar la'aantii. Waxaan shacabka soomaaliyeed mar saddexaad iyo mar afraad xusuusinayaa in aanay meel wax ugu wada qaybin oo saxan wax ugu wada ridin horumarka iyo dibudhaca xaqa iyo baadilka. Waxaan mar labaad shacabka deegaankan laga soo bilaabo muqdisho ilaa afgooye anoo u mahad celiya haddana xusuusinaya jidkan iyagu inay ka intifaacsanaya booskii markii hore qiimaha yar ahaa, markii laamiga la saaray qiimihiisku wuu labaatan laabmay. Waxaa kaloo cajiiba lahay weygii markii la sameeyey xaafad kasta waxay shirkadda Anas u samaysay jid 5 kilomitira 6 kilomitira 7 kilomitir oo dhinacyadii gelaya oo kuwaalatigii laamigan oo kale leh ayay u samaysay. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa 5 jeer oo kale faa'iiday shacabkii Soomaaliyeed ee degganaa ceelasha biyaha Xaawo Cabdi X control ilaa afgooye la foole. Waxaan rabaa inay ogaadaan noloshoodu inay ku jirto horumarka. Ummadda oo dhammi jidkan wuxuu noqon doonaa jidka ugu mashquulka badan jidadka Soomaalida dhexdeeda mara. Wuxuu aadayaa Baydhabo, wuxuu aadayaa Kismaayo, wuxuu aadayaa Marka, wuxuu aadayaa wuxuu noqon doonaa halbowlaha dalka. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mar ugu dambeyn inaan ciidamada, injineerada, shaqaalaha, gabdhaha iyo wiilasha ka shaqeeya halkan iyo madaxda shirkadda Anas intaba u mahad celiyo. Ugu dambeyn aan dowladda Qatar ku yidhaahdo way mahadsan tihiin walaalnimada aad muujiseen iyo waxqabadkaa nala qabateen. Aad iyo aad u xuso arrinta muhiimka. Jidkani waxaa xamar uga yimaada sablayga ama khudradda iyo caanaha iyo waxyaabaha quuta daruuriga ah ee ka yimaada gobolka Shabeellada Hoose, Janaale, Afgooye, Awdhigle, Qoryoole. Jidkani waa halbowle. Waxaan rabaa dadka ganacsatadaana inaan arrintaa xusuusiyo idhaahdo jidkani wuxuu kaloo muhiim u yahay ganacsatada. Waxa aan marnaba la ilaawi karin doorka dowladda Turkigu ka qayb qaadatay dhismaha jidkan. Ay kaga dhaawacmeen injineeradoodii ugu qiimaha badnaa, qaar kaga dhinteen, qaar ku indhabeeleen. Iyagana waxaan rabaa inaan ku daro mahadcelinta dowladda Turkiga aan walaalaanahay oo injineeradeedii iyo aqoonyahankeedii iyo dhakhaatiirteediiba ay ka qayb qaataan. Dhakhtarka Digfer Erdogan ayaan isagana aad ugu mahadcelinayaa iyo isbitaalka xoogga oo mar kasta oo dhaawac dhaco ku dadaala dabiibka waddadan, waxayna ogaataan inay ahayd gelayso taariikhda halganka ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda halganka ummadda Soomaaliyeed markuu dhammaadana waxaa la soo bandhigi doonaa intii ku dhibaatootay jidkan ee ku dhaawacantay warbixinta hoose ee shacabka Soomaaliyeed heli doona si ay u ogaadaan in ka badan dagaalada aynu galay inuu qayb ka mid ahaa jidkani. Jidadka xaafadaha loo duway oo nolosha wax badan ka bedelay, wax badan ka bedelay, iyagaa dadku is abaabulay, iyagaana abaabulay. Shirkaduna waxay ugu deeqday qalabka iyo farsamada iyo technology-ga. In yar baa diidan 99% baa raba jidka, 99% shacabka Soomaaliyeed baa nabadda raba, 99% baa raba horumarka, 99% baa raba quruxda hayweeyadan, 1% nabadiida oo meelo shishe iyo cadow shishe soo adeegsanayo oo sharlaawayaala oo sharwadayaala ayaa diidan 99% ka guuleysanaya. Soomaaliya will prevail insha allah, way guuleysanaysaa, horumarkuna wuu soconayaa, kii labaadna waa la bilaabayaa. Hadduu israahdo qofku cadceedda jooji oo gacantaada ku qari ma qarsoomayso. Waxqabadka dowladdu waa sidaa. Dowladdu 4 sano ay jirtay waxay xaqiijinaysaa halka ay ku socoto iyo horumarku halku marayo. 4 sano dambena ilaahay waxaan ka rajaynayaa intaa iyo intaba laabkeed ka badan in dowladdu ay qaban doonto. Waa wax runtii shacabka Soomaaliyeed. Waxqabadku waxna waa wax theory-a, waxna waa wax practical oo la taaban karo. Ituso itaabsi 28 kilomitir oo highway-a oo 28 mitir baa maanta taaganahay. Guul baan noo rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantay. Runtii waxaa weyn oo la yaab leh inay waddadani noqonayso waddo ku suntan sidii taariikhdii daraawiishta oo ay halganka qayb ka mid a noqonayso, maadaama lagu dhisay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa afgooyeenu joognaa, guushiina waa muuqataa. Ishii bugta ay ku bikacso dadkii lahaa waxba lama qabano arag halka hawsha marayso. Tii labaadna waa bilaabayna guuleysta. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet